ninkan waa nin furfuran oo bulshaa iyo kaftan badan oo sheeko badan oo yaa faxalo oo waxa weeye shaqada loo diro qabanayo oo nin xanuunsan ayuu kuleeyahay waa bulshaa dadka mushakiga ah haddaad ammaanto waa taa ninkan waa nin wanaagsan oo qiimo badan oo cayn karo wuxuu arkay inaad wax u qarinayso ma inagii baa isu qarinay buu kuleeyahay yaraantiisii ayuu naxariistarada ka soo bilaabay oo berigu yaraha haddaad hooyadii weydiisa waxay ku leedahay jinaca iyo dhuxul kareebku layn jiray waxaan idiin sheegayaa waxyaabo kala duwan baa jira oo mid walba gaarkeeda markay u taagan tahay xanuun nafsiya lagu tilmaamo tusaale qofkaasi niyad xumada la nool niyad xumadu waa mowduuc aan ilaa dhowr daqiiqo isaga dul taagi doono qofka niyad xumada la nool waxaa jira dad kale oo iyagu niyad xumada kasoo horjeeda oo dhibaatadoodu ay tahay firfircooni dheeraada hebel oo aad taqaanay oo aan aad bu firfircoonaan jirin baa waxaad aragtay ninkiiyo soo dalacay hadal badan qasabad furmaysaba markuu saa hadlaba waxbu saa u sii deynaya ma fadhiyayo shaqata ugu culis buu kuleeyahy waan qabanaya hurdadiisii baa yaraatay dhaqaale yar hadduu soo galo xoo muu bixin jirin berigii hore dhaqaale hadduu soo galo waxba uu faraqayaaba 10 kun baa igu soo dhacay buu kuleeyahy 10 kun waa shaaha lacagtiiba waa bixinaya ma daalayo hurdadiisu waa yar tahay ama teedkiisu waa xun yahay waa isbeddel soo maaha isbeddelkaasi xanuun weeye maaniyaa la yidhaahdaayo qolada bahda caafimaadku way yaqaanaan dadka noocaasna waa la daweeyaa laakiin marka dhaqanka soomaaliga loo eego weliba dhaqanka reer waqooyiga loo eego ama inta somalilan degta loo eego ninka noocaasi waxaa u naqaanay inu yahay nin bulshaawi ah waa ninkan waa nin furfuran oo bulshaawi iyo kaftan badan oo sheeko badan oo yaa faxalo oo waxa weeye shaqada loo diro qabanayo oo nin xanuunsan ayuu kuleeyahy waa bulshaawi yaa ninkaasi waa ninkaasi maqaaxida markuu joogo isaga ugu hadal badan dadka oo dhanna isaga haysta cid kale uma hadlayso maqaaxidaas ama majlis haddii laysugu yimaado madaxu isaga duubaya ama dadkaha garanayo ama yaanu garanin waa dhibaato weeye mid kale waa maxay waa cabsi qofkan wuxuu la nool yahay cabsi joogto ah waxbaa dhibaya waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkooda cabsida ku haya inuu xallin karayaba biilka reerka dhibaato ku haya cabsi joogta niyo biilkii baa laga rabaa markaa waxa uu dareemaa wadnihiisu garaacmayaa maxaa ku dhahdaaya neeftuurkiisu badanayaa dhidid fara badan uu yeelanayaa ama shay gaara baa ku haya cabsi ama si guudba meelaha laysugu yimaada baa dhibayaba cabsi ku haya haddii lagu dhahdo shaqka hale qur-aanka noo akhriya lasoo kiciyo intaa uu soo socdo garaaca wadnihiisa wadyaabasa hadhowto markuu halka soo fadhiistana isku dhex daadanaya ma hadli karayo meelaha furan oo kale uu ka baqaya maqaaxiyaha iyo meelaha noocaas ee dadku isugu tagaan inuu tago uu ka baqaya masaajidka iyo meelaha dad badan baa jooga soomaaha waa uu ka cabsanaya iyana waa dhibaato kale oo jirta dadka qaarkood waxay leeyihiin shaksiyadooda xumaato isbedesha waa qof aan na haynin dadka qaarkood dabci waxaa jira shaksiyad la yidhaahdo antisocial antisocial waa maxay waa qof cudwaaniya wuxuu u samaysan yahay arxalaawe waa qof aan naxariisanin yaraantiisii ayuu naxariistarada ka soo bilaabay oo berigu yaraha haddaad hooyadii weydiisa waxay ku leedahay jinaca iyo dhuxul kareebku layn jiray ya soomaada raga ciyaale oo kab qaato oo jinacyada guriga dhex marayaan la garaaca bahalaha yaryar ee guriga jooga oo dhan buu dilaya oo markuu yaraa ciyaalka yaryar ee ka yaryar oo dhan buu garaacaya waxaa laga yaabaa kuwa ka waaweyn xitaa inuu dilaba hadhowto qofkaasi markuu weynaado qof bilaa naxariisaba noqonaya hadduu doono hooyadii buu dilayaa hadduu doono aabihii buu dilayaa hadduu doono walaaladii buu dilayaa dadkuu dhacayaa waxaa lagu samey uu samaynayana wax dembi ah inuu ku jiro ma dareemayo marka la dhahdaa maadaa sameeya anaa sameeyey buu lasoo taagay nooca shaksiyadaha ka mida weeye personality disorders baa la dhahdaa waxaa sidoo kale jira nooc kale oo innaga inagu badan oo la dhahdo paranoid personality oo macnaheedu waa dadka mushakiga ah haddaad ammaanto waa taa ninkan waa nin wanaagsan oo qiimo badan oo cayn karo wuxuu arkay inaad wax u qarinayso ma innagii baa isu qarinay buu kuleeyahy ay tahay waa mushaki soconaya shaki baa ku abuuran waxa weeye cid uu ku kalsoon yahay ma jirto qoyskiisa iyo reerkiisu waxay u baaba'ayaan shaki awgiiba u baaba'ayaan reerkiisu
gabadhii bay haystaan maxaa ku dhaadaa wuxuu xisaabinayaa daqiiqadaha ay adeega gabadhaas ku maqantahay wax soo adeegayso imsa kugu filanaad ku soo adeegta 15 20 daqiiqad maqnayde shanta ay la taagnayd war cidna lama taagnay inay dhagaxaantan iska rawayo oo soo socdayde ya ama adeega meesha laga soo leeyay safa galay kiyuu baan ku jiray waa mushaki weyn cid uu ku kalsoon yahay lama arko kelmadda wanaagsanna wuxuu qaadanayaa maxay in loo qarinayaa buu qaadanayaa imka dabciga taa dambe imka idii sheegiyaa inuu qofku uu arko ammaanta uu arko in loo qarinayo uu arko dadka ugu badan leh waa dadka quruxda badan leh imka inaan qurux badan haddaad ammaanto marka waxa kale ay ay deega xirmada xidhiidhi waa ku noocmaday roob baasay haydee sawtu waa maxay qaar badan baa hore u soo lugooyay qaar badan baa hore u lugooyay qofka isaga laftiisa markuu og yahay naftiisa inaan wax badan haynin imka anigu waxu ahayninba haddaan iska kinso hor fadhisto deema shiikhuna waa maana ninkan waa dhaqtar weyn kor baan weegiya sawa ila waxaan ogahay xaqiiqada waxaan igu amaanay inaan jirin taas waa shakhsiyadaha mar gaar ah aynu soo nimaadno 10 nooc oo shakhsiyadood baa jirta oo 10 ka noocba ay xanuunsanayaan marka laba kamid aan imka tusaaleyd ku soo qaatay mar baynu si gaar ah uga hadli doonaa dadka maskax ahaan aan caafimaadka qabin dadka lagu tiriyo waxa kamida dad kale waa dad iska dhaadhiciya inay xanuunsanayaan laakiin aan xanuunsanayn wuxuu qofkani aaminsan yahay inuu xanuunsanayo laakiin ma xanuunsanayn waa shay baad baa laga qaadayaa wax kasta loo sameynayaa wareysi baad ku la yeelanaysa waxa ku soo baxaysa qofkani inay haystaan mushkilad ah inuu isagu iska dhaadhiciyay inuu xanuunsanayo laakiin xaqiiqatan aanu xanuunsanayn dadka qaarkood xanuunka waxay u raadsadaan oo imka ilmaha yar markuu guriga uu joogo subaxa uu doonayo inaanu madrasada aanu aadin u xiraadaa hooyo xanuunsanaya bal ilma kasta eeg xagaa ku xanuunsa caloosha meel kale ma xanuuntay ilmaha yar xaqiiqatan caloosha ma xanuunayso laakiin wuxuu ogaaday markuu idhaahdo caloosha ay xanuunsa in lagu oranayo maxay iska joog maanta bal caamadii ha aadin madrasadii aadin iska joog lagu oranayo taasuu ogaaday si taas ay ugu hirgasho waa inuu isxanuunsiyaa markaasuu marka dambe ilmaha yar calaamada uu iska dhaadhiciyo waxay ku noqonaysaa xanuun caadiya ilmi yara waa la qaaday dhakhtar baa la geynaya sheybaar baa labana xumahayaan haddana waa jiifa dadka waaweyn baa weliba caruurta yar uga sii nugul hawsha imkan qofaa kacaya dabeedna waxaan noo yar xanuunsanaya xanuun aan badnayn ummadduba u duceynsa ilaahay ha ku caafiyo dayna xanuunsanaya kow wariyaasho dadku waxay ku aqoonsanayaan markaad xanuunsanayso way waxa la aqoonsaday qofkan markii uu maxay dareemay markii hore cidba ma ogeyn ba halkaas laynka dambe iska fadhiya cidba ma aqoon magaciisa xitaa lama aqoon warqad yar buu soo qortay sheekh maanta si baan yara dareemayaa bal halay duceeyo ummadba kan ninka halkaa fadhiya weeye ninka ma aragtana haa u duceeyo ilaahay ha caafiyo aqoonsi caalamiga hele soomaa ninkaas soo aqoonsigaas ugu sii socda waa inuu xanuun isku ridaa gowdhaada waan xanuunsanaya dadka masaajidada ku dhacay soomaada wuxuu ku raadinayaa waa maxay attentionka dadku ku raadinayaa inay dadku arkaan oo dareemaan oo loo naxariisto oo wax lagu dhex tuuro oo lacag iyo wax loo dhiibo laakiin bilxaqiiqa ma xanuunsanaya qofkaas iyana waa qayb ka mid ah xanuunada maskaxda waxaa jira sidoo kale dadka qaarkood mushkilada ay ka haysato xagga cunnada xagga cuntada bay mushkilada ka haysataa oo sidee mushkilada uga haysataa mushkilada waxay uga haysataa qofkana cuntada dadka qaarkood iyagaa noocyaa cunta loo soo dhigaya cuntadii markuu sidaa u helo haduudana allabari uu ka qayb galaya war allabariga tareerka isugu allabariga weyne 5 qof ay wada fadhistaan salaama sameeyo bileedku weynaa waa la soo dhigayaa waxa laga yaabaa 2-3 qof inay yihiin ama inuu keligii ku soo beegmo laa sheekh day iska sii wad qoladii kale ku iman doontaa cuntadii uu isku ilaawaya markuu cuntada meel day inta qofka caadiga ah uu cuno meel ka badan markuu gaaro buu ka haraya usku canaanaya xoneynay wallahi maxaa dhibka kuu geystay inaad waxa weeye imka miisaanka kuu kordhaya caalamkiina dhoobnida imka taa xaggeeda loo socdaa soomaa usku canaanayna maxaa kugu wata cuntada inaad cunto ma aheyn waxanaad badahan gashama yahay canaanta usku canaanta waxay ku kalifisaa inuu jiimka galo meesha jimicsigu aadaya 2-3 saacadood maantaba jimicsi sameynaya isciil kaambis ba maantaba ku jira inaad cuntada iska kala qabatay waxan qaarkoodna waxay dabci u leeyihiin cuntada marka loo keeno awood uma laha inuu iska kala celiyo nafar iyo 2 iyo 3 iyo waxaas kuma fila dhalinyarada asxaabtay markay wada socdaan
صاحب كا واحد دونو طبيعي جاسول ليه جا طب ده إنه تد كويلا يا أبا يعني وده الكمر كقوله ونفر طب ده مين اللي بعد كسر علي كول سوى ده يجي يا سما مين غير برعاي وعن غير برع كفتن كله قصة صارا أهلين مين غير برع بقى أنت ملابد بقى وتجمع كسر وح وقلي ممعن له قلم كسر سامبوسي كان سأفرح بوس سامبوس الله كان تدنا مركب ملا حقي إن قلبي تكيم نكاس أفرتي مركب عني بدي يجي سوعي كير هرب عن ساعة كل واحد بس كله ده باش يا علاش كبارونين مركب يسقى وحوت هالين سما هتلو شقي سر يا تقولي يجي سوعي يجي سوعي سما مركب سأنا تدكو قف كسوع عبنا أورانين نفر لواط بو طلبنا يا أصحابتي سمركب وصلح كون يا صاحب ده نو أسكت سوعي يا جورجي مركب وانا يا دين نبت قليو مركب سدا وقت تجابو حاجة كسوري جه هدلك وقليه hudeel ka markuu galana mudalab ku saaro isaga laftiisa dhibaato ugu diray mudalab ku xukoodanaya laba haafin isku soo riday mid baayay manaye waxa isku soo riday yaa labadii waa la soo dhigaya laakiin cid xaqiiqatan uu imanay saayay ma jirto iska ma qaban karo cuntada intaaba waxa ka soo horjeeda qof aan isagu marba cunaynin ba dumar kaana u badan مد بح معنا الصبح هو بلا قراء هبين كي مع الشين يسوع أنا رح هذا حن ويدي وحكولي هذا وانس بوبيا يا رج رج بدل نص أول سمايا تلوين كان حاجة ضميدي كسين دونا كم تاعي إن أنا الصبح ندور إذا أنا إيمانين أدقو بلا قراء خلاصات كأرضي ذو قلام بكم تاع أول يوم مسكح ذا دباتي يا أول يوم مسكح ذا دباتي يا إنه قف كيسوع بلا قراء الصبح ودراسة وآدو